howlgalkan oo bilowday aroortii hore ee saake xilli ay sindadweynaha ka soo bixin xaafadahooda ayaa waxa fuliyay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne. howlgalkan oo laga fuliyay waaxyaha ay ka kooban tahay xaafadda October ee magaalada Beledweyne ayaa waxa lagu soo qabtay ku dhawaad 10 dhalinyaro oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin milishiyada kooxda UGUS iyo hubno ah fudfudud ee gacanta lagu qaato. ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay gurguri u baareen dhammaan xaafadda October. Colonel Tawane Ahmed Gurey, taliyaha guutada tobnaad ee ciidanka xoogga dalkeena, ayaa ka warbixiyay howlgalka ciidamada dowladda ay waaberigii hore ee saaki sameeyeen. Saaki ciidanka waxa uu sameeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo qalabka sida waxay sameeyeen howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo October iyo nawaaxigeeda. meeshaas oo la sheegay in cadowg dundaabi ummadda Soomaalida uga sameeyo, waad ogtihiin bishii soo qaaday dilal qorshaysana ka dhacay magaalada Beledweyne ka dhacay. Si marka dhibaatada loo fuliyo oo loo helo shabakadahaas dhibaatada sameeyey oo dilal qorshaysan rag nabadoona ah iyo ciidamada qaar ka mid ah ku sameeyey ayaan howlgallo kadiisa ku sameynay saakay meesha la yiraahdo xaafadda October iyo nawaaxigeeda ilaa quracley ilaa 5 kilomitir inta ku hareereysa. Baaritaan xoog lahaan ku sameynay oo ka guri ah iyo ka xaafad ka xaafad, buundada iyada lafteeda oo magaalada ku xirta waa la baarayay. Marka waxaan ka soo helay qalab ciidan oo isugu jiro bastoolado, tooreeyo, qoryo, dad la tuhmayaan waa soo qaban. Marka howshaasna waa la sii wadi doonaa haddii rabbi idmo. Magaalada meel guri kastoo ku yaallo waa la baari doonaa haddii rabbi idmo. Colonel Tawane ayaa sidoo kale ugu digay bulshada ku nool magaalada Beledweyne in ay qaataan hubka sharci darrada ah iyo gaadiidka isticmaala miraayadaha madowga ah ee bensinka loo yaqaano, haddii ay awaamiirtaasi u hoggaansami waayaanna sharciga la horgeyn doono. waxaan ognahay dadba qaar dadka lagu dilayo, qaar kale waxaa jiro hub haysto aan sharciyeysanay oo lagu ku andacoonayo. Markii war haddii adiga naftaada ay mataqaanaa aad halis u aragto, hay-adaha amniga la soo xiriir. Haddii loo gartay dowladdu u garato markaa in lagu siiyo in hub lagu sharciyo, markaa waa lagu sharci doonaa. Laakiin hub sharci darro ah cid magaalada ku haysa karto oo rabi idmo ma jiro, waa la soo qabanayaa waana lala wareegayaa. Wixii dhammaan guud ahaan cadowga qari karo oo dhibaato u ah in mataqaanaa cadowga lagu soo qariyo, waxaa loo mamnuuca maaha in dadka lagu xadgudbaa, maa waxa waaye waa in wax lagu soo qari karo, waa sidaa. Marka ha laga dhaafaan leenahay, haddii laga dhaafaan hadee sharciga loo horimaan doona haddii ilaahay. ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka hor yaalla ayaa waxay saaka howlgalkii uu ballaarnaa ka sameeyeen xaafadda October ee magaalada Beledweyne, taasi oo loogu gol leeyahay sugidda ammaanka.